shacabka reer Jabuuti Maadiya ka gaartee dalkeenna xumaanta cagta saaray dhabbihii taabagelinta dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka. Waxaana dhabbahaas dimuqraadiyadda iyo dowladnimada waxaa saldhig u ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Marka aan leenahay Soomaali heshiis ah, waxaan ula jeednaa qodobada soo socda. 1. Dhab u heshiin baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo. Waxaa bogaadinayaa horumarka iyo degganaanshiyaha deegaanada Soomaaliland. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa sii wadidda wadahadallada iyadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga. Waxaan ka hortegi doonaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wadahadallada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeennu isugu soo dhowaadaan dhammaantood. Qodobka 3, xasilooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi, wada ogol iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo mar kasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalku u yaalla ama loo samayn doono. 4. Taabagelinta hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara heer degmo si dadka loogu dhaweeyo dowladnimada. 5. Taabagelinta heshiis bulsho oo ku suntan dastuurka qabyada ah iyadoo lagu gaarayo isqancin iyo iskutanaasul. Taabagelinta hannaanka dimuqraadiyadda ee ku salaysan xaqsiinta muwaadinka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid ciddii uu doono doorto meel walba oo dalkan ah laga dooran karo isaga. Dhismaha garsoor hufan, madax bannaan, isla markaana ha qabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabkeena Soomaaliyeed ay qabaan. Cadaaladdu waa ugudhaxaadka heshiis Soomaali heshiis ah. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, marka laga yimaado Soomaali heshiis ah, waxaa kale oo hiiraankeenna siyaasadeed jiheeye u ah mabda'a ku qotoma inaan dunidana heshiis la nahay. Himilooyinka dowladnimada ay tigsanayaan shacabka Soomaaliyeed ma rumoobi karaan haddii aanan dunida heshiis la noqon. Dunida oo aan heshiis la nahay waxaa saldhig u ah qodobada soo socda. 1. Inaan dunida inteeda kale iska kaashanno dhanka amniga, si gaar ah dalalka Geeska Afrika maanta waxaa haysta culaysyo amni oo ka imaanaya kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah inaan isku garabsanno si aan isaga caabinno cadowgaas shacabkeenna oo aan ka badbaadinno shacabkeenna. 2. Inaan wanaajinno isla markaana xoojinno xiriirka aan la leenahay dalalka dariska ah, kuwa walaalaha ah iyo kuwa saaxiibada aan nahay. Intaba in ka badan 2 milyan oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa maanta ku nool dacallada dunida, kuwaas oo kaalin lagu faani kara ka qaata dalalka dhaqaalaha dalalka ay ku nool yihiin. 3. Xiriirka ugu muhiimsan ee aan dunida la yeelan karno waa mid ku salaysan ganacsi iyo iskaashi dhaqaale. Dadka Soomaaliyeed waa kuwa lagu yaqaano
إني آد في عينهين بيع مشتركة أيجو دلال بدن وأفريقيا بارجة دحى يقولي بقلبات ككله جرع سيو وين وقيب لباح لك قاتة كب أنت تقارها دلال كاس أي كل ليه سيجار وحان يوركا وحان يوركين أهم دونا حوجنت جرع سيا كد حيا دلال ك جودهان جرهان دلال كأفريقيا يقوى سيجار عنت الجيس كأفريقيا وحان إيانا مبدأ أساسي أنه أفر وحان إيانا مبدأ أساسي أنه نقوم دونا سياسة الريوديريت أو دحدحادة إسلام مركانا أن قد أحمل من لولاً كعالم ككجرة سوماليا وحي صاحبه لا أهم دونتا دول بأو ديار أؤه إن أو احترامه مدح بناني دا دل كينا إيه مد أهان شاه جيجين مدن أيال يمروين مدح دا شرف تري انتاس انكستو او دل كينا سميي هرمر بلارن هدانا وحاولي تاغن عقابه آد او بلارن او او باهن انا اسكا كاشدن سيدا الله سعطان وهاهاتن قبل كجيسك أفريكا كجيرا أبا ربعان او هارسكو هاي بقلال مليان اوقف سومالينا وحي امي وشهاي ابارتاس يدو الله قبع عبسي قبو ان ميلها قار اي معلوم كل فكر ابارها ايان نغضي هو الصور نغضا سند والبا وحد مدائنا امد حينا لحبلو او بيدا من يلحبلو او الله تعالينا فتهات كدلتين روبك زائدة يوبيضة وبيض زائدة ورد عن أرمها سبب هو لباتوين اسبير سري سيدة اسبدل كعميلر بربر كابياشا دقالي يوم نقلان تهي عليه من دولة دينا سيدة ازدراد دولة دينا وحيد نسي دولتا حكومة وحيد سارة أرمها بيئة marka laga eego dibaatooyinka waxa laga marmaar ah inaan iska kaashano dib u diska kaabayaasha dhaqaale ee ka hortaga abaaraha iyo fatahaadaha waxa lama huraan ah inaan dibadda u haasno nidaamyo xoojin kara hay'adaha gudaha gaar ahaan kuwa ka shaqeeya u adkaysiga ama u babacdhigidda masiibooyinka dabiiciga ah سيداس درادي أنا أقول كفاءة إذا سنة فرصة دام بدك سوماليا الدافع دولة تقل النوم يعالم كبا وحاقوم باقيا كاريتو لإنك قاتان سما تبحنتا بدكينا أباروه تباليين يدو تيرد الله ساريو أبارتو إني سنقوم بدل من معلوم باهدا مدن أيالي مروين مرحلة شرفت له marka laga yimaado la tacaalida masiibooyinka waxaa sidoo kale himilooyinkeena horseed u ah kobcinta dhaqaalaha dalkeena howlaha hortabyada leh ee aan abaari doono waxaa ka mid ah inaan barnaamijka deyn caafinta ee haatan maraya bardhexaadka loo yaqaano decision point aan gaarsiino bartilmaameedkiisa ah completion point sida aan ku gaari karnaa waa inaan si dhow ula shaqeyno hay-adaha dhaqaalaha dunida sida bangiga adduunka hay-adda lacagta adduunka bangiga horumarinta afrika bangiga horumarinta islaamka iyo sidoo kale dowladaha iyo hay-adaha lacagta deynta ah soomaaliya ku leh waxaa kaloo qeyb weyn ka noqon doonaa waxa qeyb weyn ka noqon doonta taabogelinta barnaamijka deyn caafinta inaan adkayno nidaamka maamulka maaliyadda ee dalkeenna hufnaan iyo isla xisaabtan ayaa saldhigga guusha nidaamka maamulka maaliyadda noqon doona annagoo ballaarinayna ilaha dakhliga ee dalkeenna
الله كم نستي خيراتك مدن يا لي مرويين مرحلة شرفت لي دولة بيدا وحالا مرح حسابتا لدونا هدي قال لي يرى وحقبت وحين نقوم دونتا مدى جيستا او احترامتا داد كيدا يا رأيك الدولة دمدا اي اي قبان او كليا كان شقيس او كليا داد كيدا اي او اركان أمت المامان إن يكتشفت مصلحة عامك ديمقراطية دا وحا إسكال شعبك الصومالية وحانا قد ذلك دورنا إن أن نقولنا أذيغ الشعب أو إنتي كران كيساء ودوية مستقبلك شعبك الصومالية أي سنة مدر أني مليهين